labadaas ka fiican kan weyn iyo kan yar keebaad ku tasbiixsanaysaa oo tasbiixda kuugu fiican oo adiga kuu fadli badan oo xaajadaada fududayn kara oo rabbi si fiican kuugu dhowayn kara ee wanaagsan ee shakhsiyaddaada iyo muraadkaada iyo xaajadaada ka turjumaya cibaadada iyo wardiga ayaad jeclaanaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha barakaysan ee badbaado waa ida salaamay dhammaantiin ilaahay haydan ku xafido goob kasto aad ku sugan tihiin inta dhibaataysan ilaahay dhibaatada ka saaro inta shaqa la-aantu hayso ilaahay shaqaha siiyo inta caafimaad darradu hayso ilaahay caafimaada siiyo qof walba xaajadiisa ilaahay uufiyo insha allahu tacaala tasbiixda iyo tahliisha takbiirta iyo taxmiiddu waxa weeye waxyaalaha ilaahay noo dhoweynaya qalbigeennana nadiifinaya nolosheenna nadiifinaya aakhiradeenna iyo adduunyadeenna ku barakoobayno biidhnillaah tasbiixda iyo wax kasta oo wardiya oo qofku samaynayo waxaa fiican hadduu awoodo qofka u suurtagal ay u noqonayso inuu gacmihiisa ku tirsado haddii uu 10 jeer tasbiix dhahayo ama 30 uu dhahayo ama 33 jeer uu dhahayo ama 50 jeer uu dhahayo ama 100 jeer uu dhahayo ama 99 jeer uu dhahayo ama ka badan uu dhahayo ilaa 1000 iyo wax ka badanba uu gaarsiinayo gacmihiisa inuu ku tirsado ayaa u fiican qaabka loogu tirsanayo gacmahana muuqaallo horaan ka sameeyey oo badbaado waad ka helaysaan insha allahu tacaala waayo gacmahaasi aad ku tasbiixsatay qiyaamaha way kuu maqraati kacayaan oo waxay ku leeyihiin rabbiyow wuu nagu tasbiixsan jiray rabbiyow annagaa maqraati ka inuu ku xusi jiray qofka oo kuu maqraati kacaya adigay kuu ballan furayaan haddii aadan gacmaha ku tirsan oo tusbax ku tirsatid iyaduna dhib ma lahan waagii horaa laga yaabaa inala ku lugooyey tusbaxu waa saas iyo saas iyo saas laakiin dib waxaan ka ogaaday dadka saas dhahaya ama walaalaha sidaa dhahaya in badanoo ka mid a fahan xumo ama fahan gaab uu haystay kow waa marka labaade dad ay ishayaan markaas soomaalidu waxay ku maamahan marka qaarkood rabbi ka cabsa iyo rag iska celi meel mahooda galaan marmar run baan u qaataa inkastoo dhimaamaagil jira ahayd oo adoo rag iska celinayo xaqaada dhacsanaya rabbi waa ka cabsan kartaa laakiin ayuu waxay ka hadlayaan markuu qofku wax samaynayo qof iska celinayo alla ka cabsigaa ku yaraa waagii hore waxba ma ixtiraamayo qofka suur yacni sharciga siduu u dhaqan dhahay kuma dhaqmayo iska celi uun qofkaan iska adkaamubas uun taagay taasay marka mahmaada ku keeneen marka dad ay iska celinayeen iyo dad ay necbaayeen iyo dad ay ishayeen baa haysto ku tasbiixsan jiray marka malaha saasna waan isleeyahay inay u colaadin jireen laakiin dib waxaan ka ogaanay aaladunu yahay dadkii sidaa dhahaya walaalihii sidaa dhahaya ama muslimiintiisaa qabayba aalada kalaa soo baxa wax lagu tirsado hadda aaladihii kale wataan kanna hadda waa wataanba waxayna arrintaa ka mid ahay arrimihii basiidka ahaa ee fududaa oo la weynaysiiyey oo ummadda khilaaf iyo ishaysi lagaga dhex abuuray iyadoo haddana la ogyahay dadkii hore wanaagsanaa saxaabo leh een awliyada ilaahay hore caarifiinta rabbi la ogyahay oo ay sugan tahay inay ku tasbiixsan jireen ama wardiga ku tirsan jireen aalado wax laxeela la xirxira ayagu wixii waagaas u suurtagal ahaa laakiin waagii dambe kanaana soo baxay waad aragtaa kala noocyaa kala tira ah marka waa ku tirsan kartaa mushkilo ma lahan waayo dadka qaar gacmaha waxaa laga yaabaa markay ku tirsanayaan inaysan awoodi karin gaaraan dadka xusuustooda yarta ama waayeelka inaysan awoodi wax iska dhex yacaya laakiin halkaa markuu mid u tiranayo waxaa laga yaabaa tiradii inay uga fududaanayso taa kale marka dhib ma lahan dhib ma lahan dhib ma lahan ku tasbiixsada mar haddaa ku tasbiixsanaysa marka kee fiican midka weyn iyo kan yar waad arkaysan soo maa hadda labadaa tusbax ma isku midba kan waa guduud oo waxyaalo kale ay walweliyaan calaamado kale kanna waa cagaar green waay kanna waa red waa guduud waay labadaas kee fiican kan weyn iyo kan yar keebaad ku tasbiixsanaysaa oo tasbiixda kuugu fiican oo adiga kuu fadli badan oo xaajadaada fududayn kara oo rabbi si fiican kuugu dhoweyn kara oo cibaadada kuugu qurxin kara labadaas kee waay baan rabaa muuqaalka kheyrana uga hadla insha allahu tacaala awalan intaanan taa kuu sheegin waxaan rabaa inaan kula wadaago tirada tusbaxa hadda kan waa 99 kanna waa 33 xabo oo meel walba waa 12 xabo waa 33 iyo 99 jeer kan waa 3 jeer oo laba jibaaray marka kan loo fiiriyo laba jibaarka kan waaye midkaan tiradan maxay ku dhisantaha marka mid waxaa arkaysaa 12 xabo kan ka sii yarba midkaana waa 33 mid waxaad arkaysaa yaro kan aan weyn oo aan kan gaarin qaar waxaa arkaysaa 22 xabo ah miraha oo loo dhexaysiinayo hakadkaas
ومركز كلا صار يترد يترد هوري فاصلة لحد هذه سببت ترد وام حورت ترد عن واحد كل سنة أغلب ك تسبيح ده يوردية ده ترد أنت كوسو أرورت مركز إسلام كتشوفنا تسبيح ده يوردية ده ترد كوسو أرورت لأن مركز قرقد تسبيح ده على سمين كلا طبعا حبوا مروح على سمين كلا كوبي طبعا حبوا مروح على سمين كلا صدني صد حبوا مروح على سمين كلا كوبي لبطن مرنا سجاشن يسجال تريدي كلا دوين هذا سو صارت مركا أصل كذا كذا وقف ده كان مركا وحكوا كلا وجد دوين يهاي أو سلا سكاش سكال لوادي جاي ترى ده مركا اللي جاي ما ده ورد جوش يا جاي هذانا ده عكلا وانا جاي كود طايو ترى ده أسماء الله الحسنى أو سكاش اللي سكال كهانا واللوجو تشانجوي سؤال كلام ماشي ما نيسا سؤال شا كلا وحوى يجواب تو باهن ترى ده إصدار وام حي سكاش اللي سكال صدر يصدح كوبي وطبن لباتن يكو يعني ترى كسي إصدار دير أو وتري محل لوجد جاي أصل كه waxaa looga dhigay tirada witirka asalka islaamku wax weyn bay ku leedahay inna allaha witrun yuhibbul witra ilahi waa kaliye waa hal witirku nu jecel yahay salaad witir baa leeyahay hal ragaco saddex ragaco shan ragaco toddoba ragaco sagaal ragaco la tukada jira oo nabi maxamed asagoo safar ah iyo asagoo aan safar ahayn uu tukan jiray alayhi salatu wasalam witirku waxyaalo badan baa ku soo arooray samadan waa witir toddoba xabo waa dhulku waa toddoba toddoba jeer baa la dawaafaa tirada toddobada fadli iyo yacni saameyn weyn bay ku leedahay diinta islaamka marka witirkiina saasaa looga dhigay wardigii tiradiisana waa lagu miisaamay sagaashan iyo sagaalkii magacyada ilaahayna waa lagu miisaamay labadaa marka kee ku tasbiixsanaysaa waad garanaysaan adduunkuba kanna waa wax yar oo waa ciriiri kanna waa waasic noloshaada ilaahay waasic buu ka dhigayaa marka kanna ka hadda ku tasbiixsatid kan weyn qaado mar walba dhinaca kale asagoo boqolana waa jira waad kaarta qaarada boqol ku soo aroortay oo lagu jaangooyay waana mid ay aad u isticmaali jireen dadkii hore ee wanaagsanaa in badan oo ka mid ah culimada leh oo reer Masar u badnaa oo awliya Ilaahay lahaa subxaanahu wa ta'aala oo wardigaas boqolka ayay ku akhrin jireen boqolkii waa dhameystiran yahay haduu laba jibaarayo waa u fududaanaysaa marka boqol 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 laakiin sagaashan sagaal markuu leeyahay xabadu waa inuu ku daraa marka hadii tura boqol u baahan yahay marka waxay ka dhigan tahay boqolka haddaad helaysid keeda waa okay kan weyn baa fiican ee waasica kan yar kaas yarka de waad arkaysaan inay wuxuu yar yihiin waad arkaysaan oo gaaban yahay oo kooban yahay oo ciriiri yahay annaga marka waxaan sameynaynaa tafaa'ul kanaan yani isticmaalkiisa yaraynaa kanaan badsanaynaa si ilaahay nolosha waasic nooga dhigo si ilaahay nolosha uu noogu badiyo irsaaqada uu noogu badiyo farajka uu noogu badiyo farxadda uu noogu badiyo sidaas oo kale uu noogu bato tafaa'ul baan samaynaynaa yacni halkaanaan kasoo dhambalaynaynaa waan ku barakaysanaynaa weeye annagoo kaga jaanqaadanayna ilaahay danteenna sidaas oo kale uu waasic yacni farajka uu nooga dhiga biidhnillaah dumarku inta badan waxay jecel yihiin kan midabkiisu baxsan yahay midabka soo jiidashada leh quruxda badan wejiga yacni midabkiisu bannaanka yaallo ragguna waxay jecel yihiin midka midabkiisu xoogaa hooseeyo qarsoon yahay qof walbana tusbaxu wato wuxuu ka turjumaabaa la yiraa shakhsiyadiisa kii adiga kusoo jiitay shakhsiyadaadu ka turjumay midba kusoo jiidanaya soomaa oo aad ku farxaysaa hadba qofka kii uu maaragtay la saaxiibo baa shakhsiyadiisu ay ka turjumaysaa la saaxiin marka midka weyn midka dhammayska tiran markay boqol timaado sagaashan iyo sagaal timaado midka midabkiisu madow yahay ayaa sii fiican baa la yiraahdaayo inta badan daawiyada ilaahay dadkii wanaagsanaa culimadii iyo ardaydii iyo dadkii dee wanaaga lagu yaqaanay ay sameyn jireen oo ay ku tasbiixsan jireen markay kan weyn timaado ama kan yar timaado waxaa dooranaysaa kan weyn ama boqol ha noqdo ama sagaashan iyo sagaal ha noqdo midabkiisu madow ha noqdo ama midab kale oo kusoo jiita ha noqdo oo qurux badan oo wanaagsan cibaadada iyo wardiga ayaad jeclaanaysaa dadka qaar waxay sameeyaan luquntay gashadaan qaar gacantay ku xirtaan qaar gurigay surtaan qaar goobta ganacsiga ay surtaan marka laga yimaadaba in lagu tasbiixdo cibaadada loo isticmaalo tiradeeda saasay dadku u isticmaali jireen oo u jeclaayeen maasha allah dhaqan wanaagsan buu ahaa marka haddaa rato gurigaada suro ku tasbiixso waayo cibaada xusuusanaysa hadda tusbax marka aragtid tasbiix iyo wardi iyo dikrin baa kugu soo dhacay haddaa marka halkaa suratid oo wardiga haddaad ka caajisaysid oo aadan samaynayn oo yacni aad ka daahaysid halkan tusbax sura xaggana iridka tusbax sura meesha seexanaysa tusbax sura markaa fiiriso waad arkaysaa waaba xasuusanaysaaba wardigii baad jeclaanaysaa allahu akbar haddii aad jeceshahay inaad musallahaday gurigaada dhigatid
ومرقارة كنت تسبيح ستي مرقى مقالة هذا تشوكتين انقعان تهذا استماشي ديو وحكى له صورة قول كوانا ايضا نوان نظام واناكسن وخير بضن الهي ايضا حفظه لبداسي كان في عن واناكسن الشخصية دادا يمراد كهذا يحاكي هذا كتر كمية واد قراتي اد باينكو مهنغي الله ايضا حفظه رأي وصعدا بارك الله فيكم.